السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى addoomihiisa wuxuu amray wax kastoo dantoodu ay ku jirto fi dunya wal aakhirah. wuxuu u diiday wax kastoo dan aanu ahayn, dheeftooduna aanu ku jirin ee dhibkooda koobsanaya. arrimaha ilaahay addoomihiisa in badan uu amray waxaa ka mid ah al-istighfaar, oo macnaheedu yahay talabu almaghfirati min allah. ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku inuu weydiisto gafiya khalad wixii ka dhacay inuu ka cafiyo aanu ku ciqaabin. ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asturo oo aanu ku fadeexadayn. faqaala rabbuna subxaanah wastakfiru allaha ina allaha gafuuru raxiim. ilaahay dhaafitaan iyo asturitaan weydiista. ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid addoomihiisa in badan u dhaafa, asturo oo aan fadeexadayn. waa mid ku sifaysan raxmad ballaadhan oo khalqigiisa soo gaadha. waqaala rabbuna subxaanah istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. ilaahay istikfaar weydiista una toobad keena. waxaa la isweydiin karaa, ma kala hadhi karaan istikfaarta iyo towbadu? aayadda qur-aanka taasaa ka muuqata. oo qofkan afka kale astakfiru llah ama allaahuma kfir lii, hadduu qalbiga ka go'aansado dembiyada dhaafitaankooda iyo asturitaankooda ilaahay uu weydiisanayo inuu ka go'o uu ka hadho, waa istikfaar iyo toobad wada socota. hadduu afka ka leeyahay ilaahayow i asturo ii dhaaf, laakiin go-aanka qalbigiisa uu yahay dembigii inuu sii wado oo aanu faraha kala bixin, addoonkaasi ma toobad keenin. istikfaartiisuna mid ka dhaba maaha bay yidhahdeen ahlulcilmigu. ayuha almuslimuuna cibaad allah, ilaahay kitaabkiisa waxaa ku xusan faa'iidooyin fara badan oo istikfaartu addoonka ay u leedahay, adduunyada intuu joogiyo aakhiro marka ilaahay la horgeeyaba. faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid a takfiiru dunuub. qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista iyadoo arrintaasi ka dhaba oo runtii ah oo go-aan qalbigiisu uu qaatay ah, ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadiibuu ka dhaafayaa waana asturayaa. waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. qofka xumaan sameeya, naftiisa dulmiyo meel xun mariya, intaa dabadeed ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena oo istikfaar dalba, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaya. rabbi waa mid dhaafid iyo cafid badan, waana mid ay raxmaddiisu ballaadhan tahay. waqaala subxaanah walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faastakfaruu allah wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiima. nebi maxamedow markay naftooda dulmiyaane xumaan ay sameeyaan, intaad noolayd hadday ku iman lahaayeen oo ilaahay cafis iyo dhaafid weydiisan lahaayeen, rasuulkuna ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uu weydiin lahaa, ilaahay waa u dembi dhaafi lahaa, waayo waa mid toobad aqbal badan, addoomihiisana u naxariis badan. wuxuu ihi qataada raximahu llahu tacaala, ina alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum. bani aadamow, qur-aanku wuxuu idiin tilmaamayuu idin tusayaa cudurrada idinku dhaca iyo waxa isla markaa dawo ka ah. amaa dawaa'ukum fadunuubukum, amaa daa'ukum fadunuubukum, cudurka idinku dhacee u weyni waa dembiyadiinna. wa amaa dawaa'ukum falistikfaar, waxa dawo idinka ahina waa inaad ilaahay subxaana wa tacaala dhaafitaan weydiisataan. faa'iidada labaad ee istikfaartu ay leedahay, waxay sabab u tahay addoonku raxmadda ilaahay inuu helo, weliba adduun iyo aakhiraba uu ku helo. addoon raxmaddii ilaahay helayna nicmo adduunye mid aakhiro midna kama maqna.
ilaahay baa dembigii hore u dhaafay wayaan macnaheedu inta soo socotana ilaahay baa waafajinaya oo ilaalinaya. ilaahay wuxuu ka sheegay nabigiisii Saalix inuu ku yiri qowmkiisii lawlaa tastaghfiruuna allaha la'allakum turhamuun. miyaad istighfaar la timaadaan arrinta noocaasi waxay sabab u noqon lahayd inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala idin naxariisto. qofka ilaahay raxmadiisa doonaya ha farabadiyo istighfaarta. faa'iidada saddexaad الاستغفار سبب لدخول الجنة. inaad istighfaarta farabadisaa waxay sabab u tahay jannada galitaankeeda inaad ku guulaysato, naartana aad ka badbaado waana guushi u sarraysay. qaala allahu subxaana wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi isagoo sifaynaya addoomaha aakhiro guulaystay, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. kuwa jannada ku guulaysanaya waa kuwa markay xumaan sameeyaan naftooda dulmiyaan ilaahay xusuusanaya. wafii xaalati gaflatin iyagoo ku jira dembiga ma sii wadaan. ilaahay markay xusuustaan subxaana wa tacaala dembi dhaaf bay weydiisanayaan, waxaana yaqiinsan in ilaahay mooyaane cid kale dembiga inaanay dhaafin. dembigii iyo xumaantii ma sii wadayaan oo kuma sii jirayaan iyagoo og waxaana inuu dembi iyo xumaan yahay. ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim, kuwa abaalmarintoodu waa inuu ilaahay u dembi dhaafo. wa jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. abaalmarintoodu waa jannooyin inay galaan, fooqyada ku yaal iyo geedaha ilaahay uu ka beeray webiyaal ay hoos qulqulayaan aan fatahayn. weliba jannadaasi ayay ku waarayaan. wixii u wanaagsanaa ayay heleen oo qof camal falo lagu abaalmariyo. istikfaartu waxay sabab u tahay ilaahay cadaabkiisa in laga badbaado yowma alqiyaama. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarka ayuu u khudbadeeyey, faqaala yaa macshara annisaa tasaddaqna wa akthirna alistikfaar. dumarow sadaqad la baxa, in badanna istikfaarta ku dadaala, fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar, waayo waxaan idin arkay inaad ahlu naarka u badan tihiin. marka labada arrimoodba naarta idinka badbaadinayaan, sadaqada oo aad la baxdaan iyo istikfaarta oo aad badisaan. muslim baa ku wariyey saxiixiisa. faa'iidada shanaad ee istikfaartu ay leedahay, waxaynu ognahay dembiyadu inay sababaan ilaahay ciqaabkiisu addoonka inuu ku dhaco inta adduunyada uu joogay intaan aakhiraba la gaadhin. cadaabka ilaahay ee adduunyada addoomaha qaarkood ku haleela ayaa lagaga badbaadaa istikfaarta. wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. ilaahay cadaabi maayo iyagoo markay khaldamaan ee dembi iyo gaf ay sameeyaan istikfaar la imanaya. cadaabka ilaahay ee adduunyada noocyadiisa kala duwan ayaa lagaga badbaadaa, iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu kaga abaalmarinayo xumaanaha iyo gafafka uu sameeyey ayaa istikfaarta lagaga badbaadaa. faa'iidada lixaad ee istikfaartu ay leedahay, qalbiga ayaa ku xasila. ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigaa addoonku xaaladaha adag ee uu ku jiro inuu ka baxo faraj uu helo. warwarkana ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha waa kaga fayda. istikfaartu waa xus ilaahay iyo duco isku jirta. wa astakfiru allah ama allahuma akfir lii markaad tidhaahdo ilaahay subxaana wa tacaala waad xustay, awooddiisaad ka markhaati kacday, deeqsinimadiisaad ka markhaati kacday. ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo cafaskiisa iyo dhaafitaankiisa ayaad qirtay. awood darradaada iyo baahidaad ilaahay u qabto ayaad muujisay. marka dhinaca haddii laga eego waa xus ilaah aad xustay. ilaahayna wuxuu yihi alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. xuska ilaahay bay qalbiyadu ku xasilaan, way ku dawoobaan, diiqadda iyo warwarka iyo walbahaarka ayay kaga baxaan. sheekhulislaam ibnu taymiya raximah allahu tacaala wuxuu yidhi
waxaa dhici jirtay in mararka qaarkood mas'ala ay ugu soo dhacdo ama arrin ama xaalad igu adkaata fa astaghfiru llaha 1000 marra ilaahay subxaanahu watacaala 100 jeerba 1000 jeer ayaan astaghfirullah odhan jiray ama allahuma ighfir li aw akthar ama ka badanba ama ka yar mararka qaarkood tirayo go-aan oo i calaamadsan oo aanan kana yaraynahayn kana badinahayn ma jirin waa baab furan weeye baab الاستغفار xataa yansharixa sadrii wayanxalla ishkaalu maa ashkal ilaa laabtaydu ay ballaadhato oo diiqadii iyo culayskii isaaraa uu iga suulo waxa laaliya wixii mushkiladii haysatayna meesha ay ka baxdo waxaan saa samayn jiray buu leeyahay anoo guriga jooga anoo suuqa maraya anoo masaajidka jooga istighfaartu ma laha waqti gaara oo isaga mooyaane waqti kale aan lala iman karin mana laha meel gaara oo ilaa la taga mooyaane istighfaar aan lala iman karin meelaha qofku intuu marayo ilaahay subxaana wa tacaala inuu istighfaar ula yimaado oo waqtiyadoo dhan uu ka faa'iidaysto ayaa la gudboon ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yajcalana min almustakfiriina fi jamiici alawqaat wa an yakfira lana dunuubana wama janathu aydiina وأن يغفر لآبائنا وأمهاتنا والمسلمين والمسلمات أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أيها المسلمون عباد الله فإذا تضباد استغفارت إلا ذهي الاستغفار سبب للقوة الحسية والمعنوية استغفارت waxay sabab u tahay adoonka Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu awood siiyo awooddaasi oo amararka qaarkood mid la fahmi karo laakiin aan la taaban karin sida inuu Ilaahay aqligiisa u barakeeyo oo ka dhigo qof garaad badan oo tala fiican in Ilaahay subhanahu wa ta'ala quwa cilmiya uu siiyo awood aqooneed oo ka dhigo qof faham badan أما حفظ بدن ولهذا قفك علمك برشدي سواء كاتو حفظيسا أما بس فهم كيسو وحلق قدبالين فربضيو الاستغفار سيدا أئمة يالي تشيرين كشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى إلهي وحسين يا دون كاس أول لطابن كارو ويضا لغا يابا إنو يهي كددكو ويتسن وقونا تفين ير أيو إلهي أود قلينيا وتشركي سو بركينيا استغفارتا تاس سبب waa ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay wuxuu ilaahay inooga sheegay nabiyullaahi huud qoomkiisa isagoo la talinaya inuu ku yiri istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayh ilaahay dambi dhaaf iyo afis iyo asturid weydiista toobadna keena oo dambiyada ka hara yursil samaa alaykum idraara wuxuu sheegay istighfaarta waxay ka faa'iidayaan ربي بدنا واحتر لبو إلهي السماء إذن كاني ويزيدكم قوة إلى قوتكم أود إني هري أي إلهي أود كلا إذن كبيرين دونا إذن كورين دونا وإذن كدر دونا حدا دري ميسو تقدر معنوية وحق عقلك حق عقونتا حق قراتك أكثر من الاستغفار دوده دواتاس حدا دري ميسو iyadoo laga yaabo inaad xoog badan tahay oo awood jireed ilaahay uu ku geliyo laxaadadii uu ku dhameystiray oo muruqyadaadu ay taagan yihiin haddana waxtarkaagu uu yar yahay akthar min al-istighfar ilaahay baa subhanahu wa ta'ala jirka ku barakayn doona faa'iidada sideedada istighfartu ay leedahay al-istighfaru yajlibu al-khayrat wal-barakat istighfartu waxay adoomaha u soo jiidaa oo xaasilisaa oo ay ku helaan khayraadka diineed iyo kuwa adduunyo wax walba ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu barakeeya hadday ubad la'aani ku hayso akthar min alistighfaar istighfaarta farabadi haddaad faqri ka cabanayso istighfaarta farabadi abaari hadday jirto istighfaarta farabadi beertaadu hadday hagaagi weyday oo ay ingegayso wax kastoo aad ku shubtaba istighfaarta farabadi الحسن البصري رحمه الله
وتابعي كم إذا رجي صحابة سو قاري نبا ويمي أبارك عبنايا استغفار لا كالي بكوري استغفار تبدي نبا ويمي وبضلان كعبنايا استغفار هلقاها لبور دود واتاس نبا ويمي فقر كعبنايا استغفار لا كالي بوري نبا ويمي كعبنايا بيرتي سويرة إنجاجيسو استغفار تبدي بويري وحلا يري حاجوين كود يبايود ويكلا دوين لما أنتودنا الجواب اسكمي ذبات سيسا أنا أقول ما أورن بيوري إلهي بايري إلهي بات المامي وحا صردن إلى استغفار تدووتاي وحا أخري قولك إلهي ويري صغو النبي نوح كشيغيا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا وحا نري استغفار لي مادة دمي داف إلهي ويديستي يا عفس إلهي وامد أسطريد بدن أو دافد بدن يرسل السماء عليكم إدرارا استغفار تفايدو ما عندن بقي لدين دافو قرى فايدو يندوية إلا ضحي وحكم إذا إلهي سبحانه وتعالى إنو السماء الراب بدن إذين ككيرو وواحتر له بركيسا ويمددكم بأموال وبنين إلهي سبحانه وتعالى وحيدين كداقي دونا حوله استغفار تلقوه إليه إلهي وحيدين كداقي دونا إنمه ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا بيرو إلهي استغفار تسبب تيدا إذن كوية إليه نولكو إلهي دردرو إيو وبيال إذن كتشيحية عالم كوينو فسهادو دنبقى صابوة أبارتا صائبتا لباتوينك بركة الله أنت استغفارتنا دنبقى بمشا كسارسا بركة أيه هركة عيسى أيه خيرات أيها المسلمون عباد الله فإذا استقال هذا استغفارته أي لا دعي والحياة الطيبة في الدنيا وأدون كنول ونكسن الدنيا دينو كوهلو وأرن كددك الدنيا كنول بدن كودا يتفحيدين فكر كود يددال كودا يسوق جيين استغفارته لقوه ليا قفك إلهي سبحانه وتعالى واستغفار سنة وقف إلهي حصوصا وقلبي قيسو إلهي وكحريهي ومن علامات التقوى كثرة الاستغفار وهي علامات التهي الدون كان الدون إلهي كبقايين وياه والدون إلهي أمر كيسي قاتي إلهي وأمري بالاستغفار إلهي نوحي نوشيغي ألا كعبسيغا حسك إلهي يحسو سنانتي سولا فرباديو دين تولغو دقمو نولش وناكسن اللغو قارو إلهي سبحانه وتعالى لمن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب استغفار تنسي قارب الله شيء قال الله تعالى وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه إلهي الدمداف ويديستا توبتنا كان قوان صدى الدنبية إلى تكهردان فرهنا كالبحر يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى إلا وقت قاعد لمن السين يا جيشين وايد دمان السين لقى قاريو إلهي وحيد كنا ولين دونا نرل ونكسن قال السعدي رحمه الله أي يعطيكم من رزقه ما تتمتعون به ده استغفار تبديسان إلهي رزقه سوحيد كسين وحدنا فيه نوبر حيسان وتنتفعون به إلى وقت وفاتكم وأتكون انتفاع دان دينهان يا الدنياهان إلا وقت قاد لمن إنسان لقى قارئ أيها المسلمون عباد الله عرب كان انت أو رقاقيا دادكنا انت أو يهضليان ويشيكينيان وعرب كو رقاقه وحاو فضل بدن إلهي أمانتي سي حسكيس إلهي إلا بريه سبحانه وتعالى دم دافن الويديست وأنا أري نفط الله بركره حساها أنت روحي وباهنتها إن لقول الدلالة لقول الجهاد أنت الدنبي إلهي باكوف ضدينيا فعود لسانك يا عبد الله بالاستغفار عرب كاغا واحد عاده وقد دكتور أدبرتا إنه إلهي حصه مروى البنا إلهي سبحانه وتعالى دم داف ويديست نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وحي صحابته الشاقين مجلس قراء فريستي إلى أتيرين شيرين بقول شير
وإلهي الدم داف ويديسته في مجلس واحد هذيك maalintaadii iyo habeenkaaga oo dhan في جميع مجالسك markaad isu geyso imise jeer baad ilaahay dambi dhaaf weydiisataa gaar ahaan meel marka la fadhiistay laga kacayo si gaar ah ayay sharci u tahay in ilaahay dambi dhaaf la weydiisto waayo had iyo jeer ale fadhiyada shirarka la galo iyo wada hadalladu kama madhnaadaan dambi ama ugu yaraan balaqwi استغفرت يا عباد الله وارين حتى أدونك توصن مستقيم كيانو كمار بكريم ولهذا بقى لينوتشي ذي الصلاة دمر كانوا كبح نصدح شرنا استغفر الله وحج كدبدي لينا أمري بعد الوقوف بعرفة استغفارنا والله ماضي وهي استغفرت واحد دوكتها حتى أدونك توصن دواء وقتها عجب جاي يسبقه والصلاة ما شاء الله وحونا أكسن أو بدن بعد سميس وارنت نوعاسية كبر وكقاضو وعلى حصوصنا إياه إن كستو ددالي دنبي يقف يقابن بني آدم إنه إياهي ومرنا بآنو كمار مكرين إلهي إنه توبت كانوا دنبي دافنا ويديستو أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة اللهم أصلح أحوال المسلمين اللهم أصلح أحوال المسلمين اللهم أصلح أحوال المسلمين اللهم انصر المسلمين المستضعفين المظلومين اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق المبين اللهم اهدي ضالهم وعلم جاهلهم اللهم يا ربنا يا رحمن ارحمنا برحمتك اللهم ارحمنا برحمتك اللهم ارحمنا برحمتك اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد